guleedka magaalada waxaa ku soo dhaweeyay qaar ka mid ah ismada dhaqanka gobolada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Dhammaan mas-uuliyiinta goobta kuwa ka hadashay oo isugu jirtay isimo waxgarad, maamulka gobolka iyo kan degmada ayaa si isku mid ah u soo dhaweeyay garaadka. Munaasabad si weyn loo soo agaasimay, islamarkaana lagu arkayay gamaanka fardaha ayaana lagu qaabilay iyadoona gaada ka ciyaar iyo ciyaaraha iyo hidaha iyo dhaqanka garaadka lagala hortegay. 22-ka bishan ayaa la filayaa haddii allaha wadda weyn la u yiraahdo in garaadka lagu caleema saaro magaalada Widh ee gobolka Togdheer. Dhammaantoodna uga mahadcelinaynaa Ilaahayna waxaan ka dhigay, waxaan ka baryaynaa inuu caanashubkaas 22-ka bisha Juulay lagu balansan yahay degmada Widh inuu ka dhaco, inuu si nabadgelya inuugu qabto si wanaagsan oo sharaf leh inuugu qabto. Ilaahayna waan ka rajaynaynaa. Waxa weeye ay ummaddii aad garaadka ahayd kugu soo dhaweynayso, socdaalkaagu wuxuu kusoo bilaabmay ilaa iyo tukarrad gambare Laascaanood, hadda kooneheedii baynu joognaa. Garaad magaaladiina waa kuu diyaar, waad soo dhowaanaysaa Laascaanood oo dhan waa ku sugaysaa. Waad aragtaan garaadka sida gobolkiisa lagu soo dhaweeyey. Waxaan intaa ku darayaa odayaasha dhaqanka ee halkan jooga iyo waxgaradka iyo guurtida in garaadka lagu caanoshubayo 22-ka bisha gogoshuna ay u taalo dhaqanku meel kastuu joogo. Dhammaan dhaqanko dhan waa macsuulay. Waan ku faraxsannahay maanta garaad maxamed Garaad Abshiir inuu Ilaahay nabad noogu ka keenay